بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا يوتيوب قناة علمي أونلاين أكاديمي. عند كسر نكورس كني ما نجم تيجي. ما عارف من أحمد محمد علمي. and كورس كن تاني وانا بوجين راهنا وبوجا ما نجم تيجي. ستيفن بي روبنز يا ماري كولتو أيقرين. وحين مرينا part 4 organizing and organizing كوي بوكا ميدي هاي functions management functions أفرطا function إلا إلا دا management function بلانين هورين سوق عدني function كلاباد وا organizing كسد حاد وا leading كاف أفراد نوحوي controlling أفرطا وحلا دا Functions of management. And waxaan ku jirnaa chapter 11 xagga buuga Designing Organizational Structure. Laakiin course outline-keena chapter 6 ayuu noqonayaa. Waa shan chapter oo hore ayaan soo qaadanay. And sida aan soo sheegnay organizational structure iyo design ayuu chapter kani ka hadlayaa labada arrimood. قيبها إن اللهم صل على محمد عشر كنا نورت ما أنتوا عشر كأفريقيا طب ندوي chapter 6 صدحيته من عشرة أخرى أي نصوار إن قيبها وككوبية هي chapter كني defining organization structure the mantle وين كور هن points كاسودم سيدو كله وحنو كور هني organizational design decision is key. Arima point is kaso dan wal korone. Qayb ta udan baysa common organizational designs. Qayb ta sin marka maanta tigayna insha Allah ta'ala. Waxaan arki doonaa three traditional organizational design. Tiwedna team, matrix, iyo approach structure iyo arima sin kaadno. Chapter ka markaa waxaan marinaa gabagabadiisi. Ninka manager-kaana waxa looga baahan yahay shaqooyinkiisa ka mid ah structure-ka company-ga inuu sameeyo qaab dhismeedkii ama qaabkii shaqadu ay u socon lahayd ayaa la shaqadeynayaa maana structure-kan iyo design-kan arrimahaas la xidhiidha. qaabab kala duwan baa loo aragnay oo structure iska loo sameeyo haday tahay functional iyo haday geographical tahay iyo product iyo process arrimahaasina soo aragnay. Markii u dambeeyay halkaas inoo marisay casharkeennu environmental uncertainty and structure labada arrimood waxaa ka dhexeeya structure-ka kamaniga iyo xaaladda environment-ka oo maantilaantida. Maanta waxaynu eegnaa marka common organizational designs, traditional design. When designing a structure, marka sida kaarta traditional, naana waxa weeye sida caadada ah, designada caadada ah, traditionalka. Wadid that means u badan kambaniyada oo lagu yaqaana dhaqanka. When designing a structure, markaynu structure nashqadeynayno ama dejinayno manageriska waxay dooran karaan one of the traditional organizational designs mid ka mid ah traditional organizational designs. These structures tend to be more mechanistic in nature. Structurada traditionalkahi waa noocan waxay u dhow yihiin inay noqdaan more mechanistic in nature. Nature-koodu inuu noqdo mechanistic. Organic iyo mechanistic labada nooc waa isu arkay organizations-ka structure-da. Marka waxay u dhow yihiin marka inay xagga mechanistic-ka noqdaan rules-ki, regulations-ki, rigidity-ki, flexibility-la anti waxyaalaha noocaas ah inuu soo sheegnay
markii aynu ka waramaynay allahuma salli cala muxamed, mechanistic iyo organic waxay kula duwanaayeen. Mechanistic, high specialization, rigid departmentization, clear chain of command, narrow span of control, centralization iyo high formalization. Characteristicska noocaas ah, structurekii lahaa ama organizationskii lahaa nooca mechanistic bay noqonayaan. Marka waxay u dhowdahay inay qaataan structure dhinaca u badan, mechanistic u badan. Waxay noqon karaan simple structure, waxay noqon karaan functional, waxay noqon karaan divisional. Structurada noocaanana markii aynu ku jirnay noocyada structureska waynagii ka hadalay. Functional structure ama functional departmentalization, geographical departmentalization, product departmentalization, process departmentalization, customer departmentalization. Intaas nooc baynu soo aragnay oo loo samayn karo allahuma salli cala muxamed structureska. Simple structure waa low departmentalization. Wide span of control, centralized authority, little formalization. Traditional design is ka wanaag kamida marka. Simple structure waa fududi hadii kompaniyada marka ay yaryar yihiin ama bilow yihiin. Low departmentalization, departmentalization ku way hooseeyaan. Wide span of control, shaqaale badan ayaa hoos imanaya ninka managerka, waa wide span of control. Centralized authority, awooduna way urursan tahay. Little formalization kuna way yartahay. Kuwa waxa la marka simple structure way, waa structure aad u fudud, waa company aad u yar, waan shaqaaliisu badnayn, oo hadda laga yaabay inuu suuqa soo galay oo aan weynayn. Functional structure, marka uu kombanigu weynaado waxaa yimaada waxaa departmentalization by function, operations by manaya, department, finance department, human resource department, product research and development. Kombanigu markuu weynaado wuxuu isu bedelaa hadii kuwa functional structure. Shaqooyinkii waxaa imanaya in department kastaba specialized ay noqdaan. Marka dambe si weynaado kombanigu divisional structure baa imanaya. Marxaladda ayuu tegayaa composed of separate business units or divisions. Shirkaddii way balaarinaysaa, dhowr nooc oo business oo kala duwan bay yeelanaysaa. Business kastaana waxay noqonaysaa gaar ama division with limited autonomy, xorriyadda ama madax banaanida iyo xadidan under the coordination, iyadoo uu jiro coordination iyo control. The parent corporation, parent corporation waxay kambanigan dhowrka kambani ka kooban ee waalidka u ah parent corporation. Marka that's marka kambaniga bilaabmo wixiga dhulku sii weynaada intaasu marxaladaasu maraa. Inta kasta waa inu eegi doonaa simple structureka waxa weeye most companies start as entrepreneurial ventures using simple structure. Kambaniyadu inta badan waxay ku bilaabmaan entrepreneurial ventures, business uu qof entrepreneur sameeyey iyadoo la isticmaalaya markaa simple structure. Waa sidii kambanigu ku bilaabma, qofba idea la imanaya, kambani yar buu bilaabaya, kambanigu marka daba weynaado growth sameeyo ayuu dabadeedna structuradiisu ay kasii duwanaanayo functional iyo divisional. Lakin marka ugu horeeya ku bilaabma simple structure. Kow, as employee are added, markii shaqaalihi hadaba ay kusoo biiraan oo ay kordhaan, however the structure tend to become more specialized. Structurekii wuxuu u noqonayaa more specialized and formalized. Rules iyo regulations are introduced. Kambanigii baa weynaaday, wuxuu intii hore ka koray, shaqaalihii way kordheen, kadib waxaa imanaya rules iyo regulations are introduced. Work become specialized. Shaqooyinka laftigood waxay noqonayaan takhasusaad. Department ayaa create la abuuraya. Levels of management are added. Shaqaalihii maamulkii level ka yeelanaya middle level, lower iyo upper ama top. And the organization become wuxuu noqonaya increasingly bureaucratic buu noqonaya. Noocii bureaucratic ah that means ku shaqeynayay nidaam iyo kala dambeyn iyo hierarchy of authority, procedures, rules, wixii noocaas aha. Ya waa aynu kusoo arnay chapter 2 markaynu ka hadlaynay Max Weber. Ninka waa kii nidaamka lahaa, waa in haddii kor kala dambeyn iyo nidaam jira meesha. Kow, at this point managers might choose a functional structure. Marka halka maraya hadaba kambanigii wuxuu dooran, wuxuu u wareegayaa functional structure.
the or ama divisional structure buurege co traditional design functional structure kin weegna marka a functional structure is an organizational design way that groups similar related occupational specialties together functional structure ku wa organizational design way group grene similar or related occupational occupation is kaskumitka shaqooyin kaskumitka tasks kaskumitka ayu group grene ya maxa ka dhigaya specialist together occupation specialist together wala sukeyne macna you can think of this structure as a functional department applied to the entire organization marka structure kan waxa uu macnaa functional departmentalization bulqoonya because functional departmentalization ku waxa la guru gareynaya shaqooyinka isku midka ah finance human resources production marketing and sales waa ko dibedda waxa la imanaya ba divisional structure the divisional structure is an organizational structure made up of separate business units or divisions divisional hadii la sameeyo erga divisional waa wixii aan functional ka ahayn wuxuu noqon karaa geographical wuxuu noqon kartaa customer departmentation wuxuu noqon karaa process departmentalization and arrimihii noocaas ahaa ya ayaa divisional la yidhaahdaa the divisional structure is organizational structure made up wuxuu ka sameysan yahay separate unit or divisions wuxuu ka sameysan yahay in this structure structure each division kastana has a limited autonomy with the division manager who has authority divisional manager bayelanya who has authority awood la over his or her unit unit ka u joogo isaga authority u yelanaya and is responsible wuxuu ka mas'uul yahay performance wax qabadka unit kaana isaga laga xisaabtamay waxa noqon karta business unit wuxuu noqon karaa division In divisional structure, however, the parent corporation typically acts as external overseer. Marka divisional structure uu jiro, parent corporation, maana parent company, companyga dhalay ee waalidka u ah unit business unit iskaasi, typically acts wuxuu noqonayaa mataliya external overseer, dushu kala soconaya, wuxuu noqonayaa external overseer. Dusha ka eegaysa oo banaanka ka ah to coordinate si ay isugu dubaridaan control the various divisions parent corporation iska waxa hoos imanaya divisions kaasi waxa oversee kareynaya oo coordinate kareynaya parent company and over marka qaarkood provide support services marka qaarkood xarunta ama parent corporation ka xaruntaasi waxay siisaa support service such as sida financial ama legal division ka arimaha xarunta u qaybsananayso parent company inuu hoos imanayo intaas uu company waa hoos imanayo arimaha service ka soo qabta okay strengths and weaknesses of traditional organizational design maxay ku strengths kooda iyo weaknesses kooda traditional design simple structure ku strengths kisa waxa kamid ah fast marku simple structure yahay fast u degdeg badan decision isku waa fast flexible inexpensive to maintain kharash badan iyo hawl badan ma laha yahay simple clear accountability wada xisaabtan iyo mas'uuliyad aadna wada jirta weaknesses kisa laakiin waxa kamid ah not appropriate kuma haboona as organization grows marka organization koro simple structure kuma haboona reliance on one person is a risk sida kun hal qof ba meshi mas'uuliyadan iyo maamulkan iyo company-gan oo dhan wada marka waa very risky waxa uu soo kara u dhiman kara bishaakil baa ku iman karaa kambaniga marka uu babaayo because there is no structure soomaaliduna inta badan waa kay u badan tahay isku day maayo ninkan businesskiisu marka balaarato inuu department sameeyo inuu dad specialized ah uu u dhiibo qaybihi isagii ba doonaya inuu weligii maamulo de isagu marka miyuu haysta guarantee ba haysta waxbaa ku iman kara problems baa ku iman kara problems kaas hadii ku imaatan kambaniga babaayo functional structure isagu strengths kisa waxaa kamid ah cost saving advantage from specialization wuxuu leeyahay waxa cost saving advantage marka specialization u jiro way noqonaa Adam Smith division of labor specialization ku waxa keenay in maxay cost saving sida economies of scale quantity badan ma soo saaro cost ku hoos bay u dhacdo minimum duplication of people and equipment sidoo kalena duplication of people ki ayaa aad u yaraada oo yareyn because
شركتي قريب كستا بقى وحبي كنت تخصصي ذا قار فاينانس كي اي اكاونتنج كي قار ماركتنج كي قار مركا امبلوي ار جروبي شقالي وحلو جروب غرينيا ويت اذرز كوكر هو هاد كواسو سيميلر تاسكس اسكو هاول اي حاجه معنا فاكشنز يو ديبارتمنتس ما ماشي معايا تبدي تنطق اقونو لما ماشي رنجرينيا سكشن كا Weaknesses get locked in the pursuit of functional goals that can cause managers to lose sight of what's best for overall organization. If you can function is can manage risk, I'm a functional goal risk. The department is a function is a shirkat to lay goals. We can manage risk in an overall organizational goal risk. An karan karin, yeah. I'm a ilunto, yeah. Lose sight of halu maya of organization goal. kisu hore department kisu buku fikriya focus kisu waxa la wanaagsan department kisu horumarkiisa goal kisu department ka laakiin overall goal of the organization ya mesh ka bahay function specialist ku yu bika waxa la qadan insulate bi ka dhaarin insulate waxa weey mesela marka light ka oo kale halka light ka caaga dusha ka sameysan waxa la insulate baraya marka function specialist become insulate bi noqonaya I have little understanding familiar ayay ka haysanayaan what other units are doing. That means TED ama hijab ayaa u kala dhexeeya units kale shirkadda because shirkaddii baa units laga dhigay. Departments ka duwan baa departmentadan laftigoodu mid kasta gaar buu shaqeynayaa. Taas markaa waxay keenaysaa laftigeeda inaan la wada socon. Division structure-ku strength-kiisa waxaa ka mid ah focus on results. Results-ka ayaa la focus gareynayaa. Division managers are responsible for what happens to their products and services. Kamari ga marka uu divisional structure samayo, business units uu yeesho kala gargaara, ama division is qaybo in branches or kind of something like that. Division man responsible for what happened to their product service. Kamari ga marka uu weynaado suuragal maaha in oo ay dhowr business uu yeesho. In hal meel laga wada maamulo xarun waa in loo sameeyaa qayb kasta branch kasta maamulahaasi markaa waxay keenaysaa inuu had iyo goor resultska because resultsku waxaa lagula xisaabtamaya qofka maxaad soo saartay maxaad kharash garaysay maxaad shirkadda kusoo kudhisay qaybtaada ama branchka weaknesskiisa waxaa ka mid ah duplication of activities activitiesku waxay noqonayaan duplication because each branch waxay yeelanaysaa departmentskeedii iyo functionskeedii bay yeelanaysaa duplication of activities and resource increase costs and resources so the duplication of resources by money increase waxa ku dhaya cost iski reduce waxa yaraanaya efficiency okay taasi marka wa strengths iyo weaknesses ki tradition laakiin waxa lagaa taa in hadii gur kambaniyadu ay raacaan sequences kaas kaasi ku bilaabmay kan noqonay okay kan almost wa traditional organizational design wa inti ay noo imka soo sheegney oo habka aanu sameeyney simple structure functional structure divisional structure simple functional adiga structure kisu ama qaab dhismeed kisu waa wax aad u yar kooban functional ka adiga arkaya department kasta wuxuu siinayaa qaybo divisional ka laakiin structure ku aad u sii kordhiya strengths kisi iyo weaknesses kisi waa time consuming fast flexible inexpensive to maintain clear to convey no appropriate as organizational grows freelance sidoo kale cost saving arrimihii imika aynu ka hadlaynay un eba internet inooga hadlaysa way ashirkeena tabaa waxaan ku gudana contemporary organizational design contemporary macnaa waqtigan xaadirka iyo hadda aynu joogno oo qarnigan koobi labaatanaad sidee yani ama today sidee organizational structure-ka uu yahay ma ka traditional kaba wali sii socda شو أكدوه؟ أشكرك إن دماغي إن شاء الله أرتقى كل جدنا أنا ما أنتظر إنه شو السلام عليكم.